maamulka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda amni ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabeelle oo maalmihii ugu dambeeyay laga soo wernayay xaalado kala duwan. Gudoomiye ku xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada ayaa sheegay in xaaladda amni ee gobolka guud ahaan ay tahay mid wanaagsan, aysan jirin wax dhibaato ah. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in doorashada ka socota magaalada ay tahay mid wanaagsan una socota, aysan jirin wax dhibaato ah, waxaana uu tilmaamay in aysan jirin kuraas cid loo xiray. Waxaana uu sheegay in si nabad ah ay u dhicayso kuraasta ka harsan magaalada Beledweyne. annagana ilaaha subxaanahu watacaala waxaan u mahadcelinaynaa aalagenisii nabadgelyadaas iyo madaxdii madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka iyo xubnaha ugu sareeya dowladda Hirshabeelle ee si nabadgelya iyo saraakiisha amniga dadaalkii iyo juhdiga ay ku bixiyeen si ay dadka reer Hiiraan kuraasta taala gobolka Hiiraan si nabadgelya ah, si xorri ahaa ay ku tartamaan. Dadkii barabayaandada waday ahayd ee doorashada ay xirnayn halkaas ku beentoodo ikama dhexen mashaamuli doorasho qafloo xaray mana ka dhacayso. Dadkuna way arkayaan waataa oo mufsadaydu u tahay yihiin qofkii Alla subxaanahu watacaala uu qur-aan xumiyaysanayo dadka Soomaaliya, dadka reer Hirshabeelle, ninkaa ha u qancaano si nabadgelyahayna ku dhasha insha allahu taala. Amnigu waa saxan yahay, waa sumiyahay insha allah. Annagu Alla subxaanahu watacaala kaashanayno ciidamada kala duwan ee ka shaqeynaya amnigu. Amnigu waa boqolkiiba boqol shacbiyan maamulka ahaan. Amniga inta waxay u tahay yihiin inay amniga ka shaqeeyaan, maxaa yeelay dantooda waxay ku jirtaa in doorashadaas ay si nabadgelya kumaa. Cabdiqani Cali Kuwaaliti, warbaahinta Seete, Beledweyne. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.